howlgalka dhana al-shabaab uu horkacayo taliyaha hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka koonfur galbeed soomaaliya ayaa laga sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada baydhabo ee gobolka baay howlgalkana ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaanada kale ah goofguduud shabeelow abdurug buula tugeer awees emed jidow safriya iyo oliyo muumin oo dhammaantood hoostaga magaalada baydhaba

si looga qaado dhibaataynta iyo beegsiga al-shabaab ay ku hayso bulshada ku dhaqan halkaasi ayaa lagu yihi qoraalkan daliska hay-aadda nabad sugida iyo sirdoonka koonfur galbeed ayaa mudooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo lagu xaqiijinayo abniga howlgalkana <Tab>, ay sameeyeen ciidamada ayaa ku soo aadaya iyadoo bisha barakaysanee ramadaan ay maanta kow tahay madaxda ugu sarraysa dalkana ay xalay ku baaqeen in la derdergeliyo howlaha xaqiijiinta amniga inta lagu guda jiro bisha barakaysanee ramadaan maryan cali nur maarisah c b e t v muqdisho oo ku hadal bih o dhadaaroku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo kuu bilaash haddaba si aad <simitation> ugu shubato adeegga kaafiye fadlan <simitation> garaac xidig iddeed eber ideed afargees ama xidig aba eber aa aargees isticmaal habakada ugu ballaahan geyga somalilan